السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم مسلمين تمام الوجوكتين كسو دوا دي تانل كا داوان عيسين و تانل كي دكتور صدام حسين مانتا وحان اذين ودا شان على مضاد اتكو اغاني كرتيد حدي اتقبتيد إلا دلو يقانو لاكتوس انتولرانس كا اما سكر تعانا هكو جرتا داد انتولرانس اتكو قبتيد فلان هكي لوين تانل كي سبسكرايب لايك ان شير كا هدنا او قدو قلنا برنامج كي لاكتوس انتولرانس كو ام حي lactose intolerance ku xawaa aan walba waxa ku jira sokor sokortan aanaha ku jirto sokorta sideed ba caadiga ah waxay noqon kartaa saddex nooc the common forms oo saddex ah waxa waa glucose caadiga ah fructose iyo galactose wax loo yaqaan saddexdani waxa laga helaa different types of cunnooyinka aan qaadanayno marka gaar ahaan and mostly anaga jirkeena mid uu isticmaalo waxa waa glucose laakiin still galactose iyo fructose kana waa u baahanahay marka labadani haday isu yimaadaan ama labada saddexdani mid ka mid ah haday isu laba ka mid ah haday isu yimaadaan waxay noqonayaan in wax loo yaqaan disaccharide markay hal hal u taagan yihiin waxa loo yaqaan monosaccharide marka haday fructose iyo galactose isu yimaadaan glucose iyo fructose waxa ka dhalan kara combination of disaccharide ka marka lactose ka meesha aan ka helno waa sidaas galactose ka iyo glucose ka isku yimaaday amal bay ka dhalan kartaa marka lactose kan mostly waxaa laga helaa dhanka caanaha marar walba caanaha cabtid jirkaaga wuxuu soo dhalinayaa wuxuu soo daynayaa enzyme loo yaqaan ama dhacaan loo yaqaan lactase lactase kan shaqadiis waxa waa in uu kala saaro wixii glucose ah iyo wixii galactose ah marka lactase kan ilmaha markay dhashtaan dhacankan enzyme kan shaqadiis waxa waa burburinta ilmaha markay dhashtaan ama qofka markuu dhashto dhalaan uu yahay uu yar yahay uu ku badan yahay jirkiisa marka intaad soo koraysid waxa uu noqonayaa in uu kaasi yaraado dadka qaarkood oo maaragtay caanaha mar hore soo bilaaba eegoo yar lagu soo bilaaba waxa dhici karta ilaa iyo waqti ka soo gaaraan in uu ku badan yahay jirkooda marka dibkani oo lactose intolerance ku xukaagay maanaaya dhankaasi waa markii caanihi ay tagaan mandhaciirihi ama defshiidki markii ay tagaan caanihi waxa kugu dhacay in jirkii caanihi lactase-ki uu ku yar yahay calaamadaha dareemi kartid waxaa ka mid ah marka kow in calooshii markii aad caanaha cabtid dibir badan aad dareentid calooshii ay kusoo fuurto gaas badan calooshii dabeel badan ay ku jirto mid labaad waxa waa in aad dabeel badan aad daysid maaragtay gadaal ah oo dabeel badan kaa timaado sheyga kale waxa waa calool xanuun joogto ah mar walbaad caanaha cabtid sheyga afraad waxa waaye in marka aad caanaha cabtid aad isku aragtid shuban iyo maaragtay cillad oo dabeel ah oo shuban xanuun la jiro inaad isku aragtid marmar qaarkood sidoo kale lactose intolerance-ka waxaa calaamada kale lamid ah waxaa waaye in aad isku aragtid maaragtay calooshii ama weydkii oo kaa jarmaayo kiiladii ama miisaankii oo kaa jarmaayo inta aad caanaha cabaysid dhibaatooyinka waa dhibaatooyin la socdo lactose intolerance-ka lactose intolerance-ka marka lactase-kan ama lactose-kan intuu ku badan yahay marka ama caanooyin waxa uu ku badan yahay maxaa waaye cunooyinka caanaha ku jiro waad ka qaadaysaa sida yogurt-ka iyo maaragtay wax walbo caano ku jiro caanaha ay leeyihiin waxaani waa sokor caanaha la socoto mar walba iska ilaali dhibaatadani haddaad isku aragtid baaritaan baad u baahan tahay in lagaa baaro asxaabey waxaan soo gaarnay gunaanidkii gabagabadii barnaamijka fadlan meel walba joogtay subscribe like channel-ka kii loowina waxaan idiin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo.